kulan wacan subax wanaagsan daawada meel walba oo aad joogto waxaad ku soo dhowaataa janaalka tusmada filmada hadana kulan waxaa idiin soo gudbinaa wararka saakar laga qoray arrimaha bollywoodka iyadoo ay socoto saameynta uu leeyahay filimka iyo wararka kasoo kalbaxayaan filmka leger ayaan dib u dhiganaynaa waxaase ku soo qaadan doona warbixinadeena saaki filimka laalsiin lacagaha dibadda uu ka keenay kuwaas oo noqda mid ku guuldareysta inuu gaaro filimada 83 iyo sidoo kale sarifaanshi kuwaasoo lacaga fiican ka keenay box office-ka dibadda marka loo eego ka baxsan hindiya iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa laga soo bilaabo Hrithik Roshan filimkiisa Fedha ilaa ay Shahrukhan Sanjeedaad lagu geeyo xidiga kale kuwaasoo filmadooda ay kaga soo muuqdeen dur xumaanta kuwaasoo door naqda lagu ammaanay taas ayaan ku bilaabi doonaa Hrithik Roshan filimkiisa Fedha ayaa waxa uu keenay mid la layaabo doorkiisa filimka xumaanta ah kaas uu xidigo oo filimka uu ku jilaayo inkastoo filimka hogaamiye uu ka yahay haddana ma ahan jilaaga filimka ee doorka aktarka haysto asaati waa anti hero wax la dhaho amaba inuu yahay filimka mid ku jira doorka xumaanta taasoo filimka tiisarkiisa ama muuqaalkiisa kooban laga dhahan karay Neer Decoration filimkaasi uu ku dheelayo ama uu yahay doorkiisa doorka laadarka filimka asaate u xidiga uu ammaan ku helay doorkiisa filimkaasi ku jira iyadoo la arki doono ama uu bilaabo xiise la xiriira in la xiiseeyo doorkiisa filimkaasi xumaanta uu ku jilaayo liiska qof kuwaad maadaama hirtigan kusoo qaadanay liiska labaad waa Shahrukhan ayaa wuxuu yahay mid jecel inuu filmaantiisa qaar ku soo bandhigo anti hero waxa la dhaho taasoo loola jeedo in mararka qaar filmaantiisa uu ka noqdo laadar filmadiisa oo laadarka ka noqday ayaa waxaa ka mid ah Dar, Don, Don 2, Basigar iyo sidoo kale Anjam. Xidiga ayaa wuxuu filmkaas ku soo bandhigay door aan lagu hilmaami karin ee xumaanta ee filmadiisa. Sidoo kale, xidiga kale liiska saddexaad ku jira waa Sanjay Dutt filmkiisa Kalyanak. Nayak Nahi Kalyanak Hume, Sanjay Dutt ayaa wuxuu kaga soo muuqday heesta filmkaasi ee Kalyanak, taas oo uu la jeedo Nayak Nahi Kalyanak Hume. Wuxuu ula jeedaa ator matihid ee waxaa tahay laadar taas oo xidiga oo filmka 90-meedii soo baxay oo ku jilay laadarka filmkaasi noo yahay asagoo doorkiisa filmkaasi lagu amaanay qofka afraad ee liiskan ku jira waa Ranveer Singh filmkiisa Badmaafad Ranveer Singh ayaa wuxuu lahaa doorka hoggaaminta ee filmka Badmaafad laakiin ma uusan ahayn inuu ku jilaa filmkaasi atoraha laakiin wuxuu dheelayay doorkiisa xumaanta ee filmkaasi kaasoo dadka kaga yaabsaday qaabkiisa asagoona mid cad ee noqotay in xidigan uu yahay bandhigiisa ugu fiican dhammaan filmaantiisa oo ka soo muuqday ama markale filim xidig kusoo bandhigay filim door xumaan ah ugu dambeyn waxaan eegi doonaa John Abraham, Hrithik Roshan iyo Aamir Khan kuwaasoo door kalaayarka kusoo bandhigay filimka taxanaha ee Doom John Abraham ayaa Doom wuxuu ku soo bandhigay doorka xumaanta islamada Hrithik Roshan ayaa Doom 2 kaga soo muuqday waxaana uu doorkiisa ugu dambeeyay Aamir Khan oo Doom 3 ku soo jilay mid door xumaana iyo saddexdan aktar ee filmkaasi ee ku qaateen doorarkooda muhiimka ahaa ee xumaanta warbixintan ayaa intaas ku soo koobayna ee la xiriirtay jilayaasha laga soo bilaabay Hrithik Roshan Aamir Khan lagu geeyo xidiga Sanjay Dutt kuwa door xumaanta ku soo bandhigay filmaantooda ugu dambeyn ayaan waxaan eegi doonaa Lal Sinjada ayaa box office-ka Hindiya wuxuu ka noqday mid liita marka loo fiiriyo maalintiisa koowaad kaasoo uu noqday mid keeni waayay xiisaha daawadayaashiisa inuu kor u qaado kaasoo noqday filmka ugu weyn ee burburay 2022-ka asoona sidoo kale ee naqanaysa Aamir Khan filmkiisa ugu weyn marka loo eego xirfadiisa taasoo wararka qaar ay sheegeen in Aamir Khan haatan u arintaasi guuldarada filimkiisa oo Niyajab ka qaaday taasoo naqday in xidiga uu sii raacsanayn in filimkiisa Booka lagu sameeyay asoo ugu dambeyn la sheegay haatan inuu dalka iskaga baxay oo dalka Mareykanka u tagay waxaana hore isku sii raaceen xaaskiisa hore ee Kiran Roy iyo sidoo kale wiilkiisa Azad Roy taasoo lagu wado in muddo filimaanta uu ka maqnaaday xidiga halkaasna uu maskaxda ku soo degsado La Sinjada lacagu dibadda ka sameeyay ayaan eegi doonaa La Sinjada ayaa box office-ka gudaha marka loo fiiriyo uu ahaa mid uu ku liito waxaan eegaynaa qaybtiisa sare ee halka wararka qaar ay sheegeen box office-ka filmkiisa ee uu ku ficnaa sida USA iyo Canada taas uu ka keenay lacag gaaraysa 6.8 milyan oo marka loo fiiriyo 13 maalin oo box office-ka uu saarnaa markii wadartiisa guud la isku geeyay oo lacagtii uu keenay filmkan ay tahay 7.2 milyan ma kulisku geeyay dhammaanba
qaybaha dibadda dalalka lacaga uu ka kalsameeyo, taasoo idina ahayd mid saameyntiisa aan sidaas u baaxad weyneyn. Lasinjada ayaa ku guuldareystay inuu gaaro filimada 83 iyo sidoo kale Sarafanshi. Lasinjada ayaa wuxuu bandhig hoose ka sameeyey qaybaha dibadda marka loo eego lacagaha uu ka keenay. Aamir Khan ayaa olol wuxuu ahaa mid ku xoogganaa marka loo fiiriyo filimada lacagaha dibadda ka keena, hase yeeshee markaan uu gaari waayo filimada Sarafanshi, Ganguba, Katiwadi iyo sidoo kale 83, kuwaasoo lacaga keenay intuu dhexeeyo 7.5 ilaa iyo 8 milyan oo dollarka Mareykanka marka la isku geeyo lacagooda dibadda ay ka keeneen. 83 lacagaha uu keenay ayaa waxa u dhigantaa mid filimka ugu weyn haatan ilaa hadda aan la taaban ama iskurkiisa aan la taaban, halka Aamir Khan iyo sidoo kale Kareena Kapoor filmkooda directorna uu ku yahay Fadjandana ee guuldare ka keeneen qaybaha caalamka. Waagaa inta ayaan ku soo xireynaa warbixinadeena saaki aan ku eegeynay wixii saaka laga qoray ee arrimaha Bollywoodka la xiriira. Waad ku maasintaan laabasad muuqaaladeena u daawataan, haddaad ka heshana la wadaaga asxaabtaada. Sidaas iyo nabadiino.